runtii maanta xaggan waxaanu waraysi annagoo gudanayna sharciga dastuurka Soomaaliland inaan wasaaradaha ay la shaqeyso guddideedu inaan ka waraysano heerka ay u marayaan qorshooyinkooda waxaalii u qabsamay sanadkii hore waxyaalaha sanadkan u qorshaysan waxaalii u qabsamay waxyaalahan u qabsoomeen ayaan runtii wasaaradda weydiinay wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaraddu u degan sanadkan aad baan uga wareysanay wasaaraddu warbixin waafi ay nasiisay insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa haddii la ilaaliyo inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda waxaan kale ka wareysanay qorshihii dika dameyr xagguu marayo goorta dikadu dhammaanaysa haddii ilaa yidhaaho iyo shaybaaryada xoolaha ee waddanka ka jira iminka maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay imise xoolaha lagu tallaalay waddanka maxaa u dhammaystiran iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska xaggee lagu fuliyey maxay wasaaraddu ka fulisay maxaa u qorshaysan maxaa u hirgalay arrimahaasoo fara badan baan maanta runtii iska wareysanay wasiirka iyo guddidooda ku mahadsanyihin warbixinta ay naga siiyeen xagga wax u marayaan wixii ka hor yimi iyo wixii qabsamay baa noo sheegay guddoomiyaha guddida anigu kulley aanu xaggan kaga xidhnahay guddida wax soo saarka wasaaradda wax soo saarka ku jiraa runtii waanu xidhbaanada waanu isqaabilnay sida dastuurkeenna iyo xeerarka dheegma qorayaan article 53 baragraafka 7-aad waxaa ah inay xildhibaanada golaha wakiiladu ogaadaan iyo guurtuduba hawsha ay u xilsaarantahay xukuumadda wasaaraduhu hay-aduhu siiba guddiyada u khaaska ah iyadoo taa laga duulayo saaka halkan aan isugu nimi muddo dheer baan wada joognay maadaama aan muddo dheer kala maqnayn goluna cusbaa su-aaluna waa badnaayeen jawaabuna waa kasii badnaayeen waanaan isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen wax horoo tegay sanadkii hore ah wax sanadkan cusub noo qorshaysan wixii jirayba waanu isla garanay waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa ama mashaariic socota ha noqoto ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto ama wixii dhibee jira ha noqoto ama wixii fuli ha noqoto waanu isla wada garanay imika waxay noo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartiiba haysa annaku wasaarad ahaan oo annakii hore idinku yeedhnay oo saxaafadda gelinay abaarta gurmudkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caaliya wax la mid hayaan maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu ayaanu diray waxaanu diray dhowr iyo soddon tiim shan iyo soddon tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha waanay hawlgaleen oo imika wiigan way shaqaynayeen si wacanna shaqada way u socotaa waxaa intaa noo dheeraa hay-adda FAO oo noogu ballan qaaday gobollada bari ilaa 1400 oo booyadood inay bixinayaan ama weli aanay runtii gacantaydi soo gelino hay-adu qoraalla iyo howlo badan iyo jiraahaad bay maraanoo ku dhex jira aanu wasaarad ahaan kaga qaybgelaynay abaaraha waxaa intaa noo dheer annagoo wasaarad ahaan ka tirsan guddida abaaraha inaanu hawshaana ku hawshannahay oo aanu maalin walba shir iyo waxdirid iyo biyo iyo cuntaba wixii la helayo detailisna ay u bixisay guddidu imikana aanu u soconno meelihii abaaruhu ka jireen sidoo ka saddexa gobol ee bari ee aanu wax u diraynay inaanu cagaahiga ku soo marro oonu soo eegno wixii waxay tareen waxa loo baahan yahay iyo xaalada dadku sugan yahay intaba aanu beri u baxayno